banaanbax ballaaran oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka madaxweyne axmed ducaale geele laguna taageerayay madaxweynaha cusub ee axmed cabdi kaariye ayaa ka dhacday magaalada cadaade ee gobolka galgaduud. warbixintaasi waxaa inoo soo diray xasan axmed. banaanbax xooggan oo lagu taageeray madaxda cusub ee maamulka galmudug ee shir lagu doortay magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug ayaa maanta waxa ka dhacay qaar ka mid ah deegaanada galmudug, si gaara magaalada cadaado iyo xarunta baarlamaanka galmudug. deegaanada banaanbaxna ay ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka dhuusamareeb, cabudwa, gaalkacyo iyo magaalada cadaado, waxaana banaanbaxyadaasi dhigay dadweynaha magaalooyinkaasi kuwaas isku soo baxay wadooyinka magaalooyinka banaanbaxan ay ka dhaceen. magaalada cadaado iyo xarunta baarlamaanka galmudug ayaa waxaa maanta ka dhacay banaanbax ballaaran oo lagu taageerayay mas-uuliyiintii shalay lagu doortay magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka galmudug. dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxay wateen boorar ay ku sawirayeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka galmudug ee shalay lagu doortay dhuusamareeb ee axmed cabdi kaariye qoorqoor iyo cali daahir ciid, ayagoo ku dhawaaqayay erayo lagu taageerayay doorashadoodii ka dhacday dhuusamareeb. qaar ka mid a bulshada ka qayb galay banaanbaxan ayaa si isku mid a u taageeray madaxda lagu doortay dhuusamareeb ee madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweynaha ku-xigeenka galmudug. waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow dadkaaga iyo dalkaaga, aad iyo aad ayay kuu soo dhoweynayaan, culays iyo fudayd. waxaan leenahay ku soo dhowow. waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa maada axmed cabdi kaariye iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadooda doctor maxamed nuud gacal. salaan kadib isu soo baxaan, waxaan ku taageeraynaa madaxda galmudug ee cusub oo ugu horeeyo madaxweyne qoorqoor, soo dhowaadaan idin leenahay. guddoomiyaha degmada cadaado cabdulaahi cabdiraxmaan xuseen tootole ayaa soorweyn kadib sheegay in madaxa cusub ee galmudug ay la shaqayn doonaan, islamarkaasna ay ka rajeynayaan in wax badan oo dhibaata oo galmudug ka taagan ay wax badan ka qaban doonaan. maanta waxaan halkaas kugu nimid inaanu soo dhoweyno oan u hambalyayno guusha axmed cabdi kaariye qoorqoor doorashadii shalay uu ka soo hooyey. waxaan leenahay mudane madaxweyne, ku soo dhowow, dadka reer cadaado waa ku soo dhoweynayaan. wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfinta ee maamulka madaxweyne axmed ducaale geel laxaaf oo dhankiisa ka hadlay banaanbaxa ayaa sheegay in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay shalay lagu doortay dhuusamareeb looga baahan yahay in mideeyaan dadka reer galmudug, islamarkaasna ay ka shaqeeyaan maslaxadda dadka reer galmudug. waxaan ku leenahay mudane qoorqoor, noqo kii maaragtay dadka isku wadi lahaa oo mideyn lahaa. ugu dambeyntii wasiir dulaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda hoose ee galmudug cumar maxamed diiri cumar gowreeye ayaa soorweyn kadib waxa uu sheegay in wax badan madaxdan ay ka qaban doonaan dhibaatooyin badan oo uu sheegeen galmudug hadda ay wajahayso. labada ninba waxaan aaminsanahay inay yihiin laba nin oo xogogaal u ah dadka reer galmudug, muddana ka soo shaqeeyey, ogna xaaladaha galmudug maanta ay ku sugan tahay. waxaana rajaynaynaa wax badan inay ka bedeli doonaan. kasikoo banaanbaxan maanta ka dhacay magaalada cadaado ee galmudug ayaa waxaa banaanbaxyo taas la mid ay ka dhaceen deegaano badan oo galmudug ka tirsan. banaanbaxyaas oo lagu taageeraya doorashadii maanta shalay oo dhuusamareeb uga soo baxeen madaxweynaha cusub ee galmudug axmed cabdi kaariye iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa cali daahir ciid. xasan axmed maxamed, kalsa tv cadaado.